danka kala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugnaa dalka Qatar waxa uu kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi isagoo uga warbixiyay xaaladda dalka uu marayo warbixinta warkan waxa inaga soo diray wariyaheena maxamed axmed darwiish madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa soo gabagabeeyay booqasho laba maalin ah oo ay ku joogeen dalka Qatar kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda Qatar. Madaxweynaha ayaa intii ku sugnaa dalka Qatar wuxuu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, taageerada dowladda Qatar ay siinayso dowladda cusub ee Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo weliba dib u dhiska dalka. Si fiican ayay loo soo dhaweeyey dowladda Qatar Soomaaliya xiriir dheer ayay la lahayd. Waxaan ka wada hadlay arrimaha caafimaadka inay gacan naga siiso, waxaan ka wada hadlay arrimaha waxbarashada inay gacan naga siiso iyo arrimaha infrastructure dhismaha iyo saas oo kale qayb ay ka tahay energiga maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay electricity u baahan tahay wax walba oo dalkaas ku istaagi karo iyada nafteedu waxay naga ballan qaadeen inay gacan naga siin doona. Dhinaca kale, wasiirada ka socday dowladda ee kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna la kulmay wasiirada dhiggooda. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoo oo uga warbixiyay xaaladda dalku uu marayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray kulamadii dhex maray dowladda Qatar. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Cumar Idris iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Askar ayaa madaxweynaha uga waramay xaaladda kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. Mudan madaxweyne, dalkan haddii aan wax aan tiraa, dalkan waa dal aad iyo aad Soomaalida u ixtiraamo una jecel. Dal haddii uu dalal badan ma dalkan joogta ku nool ama ka shaqaysato qaar badan caruurtooda maga barsigaan dalkooda ku jiraan, laakiin markuu dalka u burburay waxay noqotay marka waxbarashadii sidii la rabay dalka inay maanta ay u waayaan oo sistamka dalkan hadduusan qofka dowladdu u shaqaynin ilmihiisan iskuul baraybada u geeyo. Jaaliyaddan waddankan Qatar madaxweyne waa jaaliyad qadiima 1988 ayaa raggii ugu horreeyay waddan ka yimi. Waxay ku leeyihiin karaamo cis iyo magac. Waa jaaliyad aan marnaba furfurmin gacmaha siyaasata wixii culuseen baatay ku imaada iska kaashata. Waxaanu jeclaan lahayn in ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogaan adduunka inay sidaa noqon lahaayeen. Waxaan qabaa inay wax badan inoo qarsoomi lahaayeen. Aqoon-yahano iyo ururada dhalinyarada ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabaha ay qabteen iyadoona ay talooyin kala duwan dowladda Soomaaliya u soo jeediyeen, iyadoona madaxweynuhu uu ballan qaaday in la furi doono xarun qaabilsan xiriirka jaaliyadaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan u leedahay dowladda Soomaaliya safarada dibadda, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in marka hore albaabka uu u furo wasiirada arrimaha dibadda iyo qorsheynta si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan dhammaystirka heshiisyada ay dowladda Soomaaliya gasho. Allaha maamulin waxay u baahan yihiin ama loo baahna aniga madaxweynuhu inuu albaabada ka furo, in madaxweynaha siyaasadiisa la fahmo iyo meesha ku socdo, in aanu ka turjumayn shacabka Soomaaliyeed aan u sheego waxaan nagaan u baahannahay baahidaan u qabno inaan si fiican u sharaxno. Kadib markii madaxda sare ay meel soo dhigaan, waxaa soo galaya markaas dowladda inteeda kale iyo hawshaas iskale oo tegnika u baxay. Waa loo baahnaa dhaqdhaqaaqyadaas inaan samayno bacdama annagu aan isku filnayn hadda waqtigan xaalada kuu joogo, maxaa yeelay fadhigaaga wax kugu imaanaya maaha.
أننا باهي قبنا دلكيني وابخوي دلكيني وابهيهم شغال الآن بحسن إياك جفته لنا عمر بدلك نبقى باهيه كعالم ويو باهيه إلا دلك إي فهمان إن عشور بحيان سيستم كان عشور المقارئ الآن في الجنوب وقفل فوق مواد الصومالي وقيب كبهيه وأباهنا لنا عالم لكن وحلو باهيه إنت كعالم الله تسيني الله نفتح إلى سوق يارسو إنا سوق يارسو تتكال إنا معين جلسو والله شيئو دولت بناك لغا بامونا ودولت بناك لغا تاغير دولت ماهي أنا غا ستاله دولت داني أنا سوق تشان نينا عاكالا مدحويناها أيا وحاو كدواجيي إنو صومك عابي رئيس الوزارة هول كره وحونا شيغي إن إساق دور كيسو أو يحاي إنو صو بندقو ألقا لو سعدو تان وقت المرك إنا وقت القمان إحنا واهو رامة ووشيست مكي عن كيان برامس نسي لحنا برامس نسي دورديسو وكفرين هاوشو أنا هاوشو ووديري لماكا كعميو أروحان بيه دارشو هل كاسان روا إلا جارو وفديك مدحوينها أيا مانتا كدولي مغالا دا دوحا اي دالك غدر ايغو كوسي جيدا مغالا مدح دا الصومالية اي مغدشو احمد درويش ورباهين تقرنكا مغالا دا